وسرد مالياتها بنتلان هي برلمان كبنتلان وحاي صهر لكتاي ميسانية بنتلان هي لندن تو استنى كصوص عضا لبدا كون هي تطبا هي طبا كان مركلفا فاين توركاس وحاي نو هي جامع دبراني kulanka maanta lagu soo gudbinayay miisaaniyadda Puntland sanadka 2017 waxa goob joogaha gudoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada sidoo kale waxa goobta joogay wasaaradda maaliyadda oo hoggaaminayay wasiir Cabdullaahi Sheekh iyo wasiir ku-xigeenkiisa Axmed Yaasin Saalax xubna ka tirsan arrimaha farsamada ee maaliyadda dakhliga iyo kharashaadka khudbadu halkaas ka jeediyay Axmed Yaasin Saalax wasiir ku-xigeenka maaliyadda ee Puntland waxa uu faahfaahiyay miisaaniyadda ay baarlamaanka hor keeneen waxa sharaf weyn noo ah inaan ku soo gudbino miisaaniyadda oo ay maanta oo taariikhdu tahay 13 December 2017 miisaaniyadda dawladda Puntland ee sanadka 2017 sida uu qabo dastuurka iyo shuruucda kale ee dawladda Puntland miisaaniyaddan waxa ay ka kooban tahay dakhli iyo kharash isla'eg balance budget oo ah dakhliga miisaaniyadda 2017 160 milyan 560,648 dollar sidoo kale kharashku uu leeg yahay sida looga jeedaan shaqada hoose kharashka miisaaniyadda 2017 iyadana waa 160 milyan 560,648 dollar miisaaniyadda dakhliga iyo kharash ee dawladda dhexe waxaa lagu daray gobollada kala ah Gardafuur, Sanaag, Highland kuwaasoo aan horey ugu jirin miisaaniyaddan miisaaniyadihii ka horreeyay. Runtii gobolladaas miisaaniyadooda kumaysan jiri jirin laakiin miisaaniyaddan way ku jiraan. Dakhligoodana waxa weeye si qadaras ah baa loo geliyey. dhammaadkii khudbadiisa wasiir ku-xigeenka maaliyadda ee Puntland Axmed Yaasin Saalax waxa ay wasaaradda maaliyaddu ay ka dalbatay baarlamaanka meel marinta miisaaniyadda ay soo gudbisay ee sanadka 2017 gabagabo mudane guddoomiyeed mudanayaal sidaa daraadeed waxaan idinka codsanaynaa in aad meel marisaan gudbisaan miisaaniyadda sanadka 2017 ee dawladda Puntland ee aan kor kaga soo hadlay si loola dhaqmo bilowga sanadka 2017 guuleebay iyo horumar mudane Cabdullaahi Sheekh wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland wabillaahi tawfiiq miisaaniyadda Puntland ee sanadka 2017 waxay u diyaarsan tahay qaab ka duwan kuwii hore qaabkaasi oo ah miisaaniyadda gudaha dakhli iyo kharash iyo miisaaniyada kale kuwaasi oo faahfaahintooda dakhli iyo kharash ay ku xiran tahay miisaaniyadda gudaha sidoo kale waxaa miisaaniyadda ka mid ah curaaro loo qabto shirkadaha gaarka loo leeyahay ee dawladda la shaqeeya iyo horumarinta kaabayaasha bulshada sida ay tahay baarlamaanka Puntland ee maanta loo gudbiyay miisaaniyadda ayaa maalmaha soo socda lagu wadaa inuu ka doodo isla markaasina uu meel mariyo jaamac dibaraani Somali Cable TV Get away.